거. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا ونعسن داود يالميل البعض دكتان قصوا دوادا برامج جرائد كباهين تي في وحل قانو كلاياد كداوتان قضب حيسا بدنا يدكو داود دونتان ما انتها ديا الله يدمو ويكيمي ديهين شركة ودا تشيقا اكسو عدي مقالادا قروي او لغو كالتغي ايو مدح دا قاركود او كردو في مقالادا قروي مدح ونياشا بونتلان يجوب بلان وصو دحقلا خلاف وين وكو ادن شركة قروي qodobada la isku afgaran waayay shirkii garoway oo aan qaar ka mid ah helnay warbixin ayaan idin kaga haynaa madaxweynaha galmudug muxuu ka yiri shirkii fashilka ku soo dhamaaday ee ka socday magaalada garoway 32,000 oo arday oo maanta u fariisatay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare iyo ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka oo daahfuray qodobadan iyo kuwa kale ayaan idin kugu soo gudbin doonaa barnaamij jureedka baahin tv ku bilaawna shirkay wada tashiga oo lagu kala tagay iyo madaxda qaarkood oo ka dhoofay magaalada Garoway waxa fashil uu ku soo dhamaaday shirkay wada tashiga qaran ee madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada oo 6 maalmood la soo dhaafay ka socday magaalada Garoway caasimadda Puntland shirkan ayaa noqday mid ay isku mar waayeen madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada waxana qodobada qaar shirka ay ka noqdeen kuwa aan lagu heshiin karin isla markaana ay soo kala dhaxgashay aragtida kala duwanaasho weyn oo ku timid shirkaasi magaalada Garoway oo maalmihii la soo dhaafay mashquul ahayd ayna joogeen madaxda dawladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa hadda u muuqata mid boorsooyinka laga soo xireertay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa ka maqbaxay garoonka magaalada Garoway wuxuuna uu ka degay garoonka magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland Axmed Madobe ayaa la sheegay in marar badan uu ka baxay shirkii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Garoway wuxuuna ku eedeeyay dawladda federaalka Soomaaliya inay carqaladeen ay ku wado maamulkiisa iyo waliba doorashada la filayo inay ka dhacdo magaalada Kismaayo inkastoo fashil ku soo dhamaaday shirkii madaxda qaranka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ee ka socday magaalada Garoway caasimadda Puntland haddana maxay tahay qodobada sida gaarka ah la isku afgaran waayay waxaanu idin soo xulnay qaar ka mid ah qodobadii lagu heshiin waayay intii ay socdeen shirkii wada tashiga ee magaalada Garoway qodobka ugu horeeya fargelinta maamulka galmudug taas oo noqotay 5 natiijo la'aan ku soo dhamaatay waxaa sidoo kale qodobada la isku afgaran waayay ka mid ah qodobka labaad xeerka doorashooyinka oo ay xukuumadda ansixisay oo aan wali waafaqsanayn dastuurka dalka iyo heshiiskii baydhabo ee dawladda iyo dawlad goboleedyada kaasoo dhacay Juun 2018 taasna waa la isku afgaran waayay sida ay sheegeen ila wareedyo ku sugan gudaha magaalada Garoway khayraadka dalkana waxaa la tilmaamay inuu ka mid ahaa qodobadii la isla dul istaagay oo ay isku afgaran waayeen madaxda qaranka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka sharciga batroolka oo baarlamaanka la geeyay iyadoo aan wax laga bedelin heshiiskii dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada oo ay ku saxiixeen baydhabo Juun 2018 iyaduna waa la isku afgaran waayay deeqaha caalamiga ayaa ka mid ah qodobada la isku afgaran waayay intii uu socday shirkii Garoway oo ay isugu yimaadeen madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka hadda ku meelgaarka ah ayaa isna ka mid ah qodobadii la isku afgaran waayay oo ay soo jeediyeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka dawladda ayaa wada dib u eegis dastuurka iyadoo ay
كما قيهين حبنه دورود قبلية دا ومتلي لها قدقة مدحة بنان اي دبوغيستا دستورك حبنها اس او دولود قبلية دا اي سمق عابين لكن عين اي شقا قلان لو او قلان واي سيدا اي شاقيان الى وريديو لغه ليو قدها مقالة دا قروة كواس او سيوين ولا سعودة شركي كسعودة مقالة دا سي isla wararkii shirki garoway aan ku guda jirnaay khilaaf xoogan ayaa soo dhexgalay madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubaland ila wareedo ku sugan madaxtooyada Puntland ayaa shaaciyay in khilaaf hor leh uu ka dhaxalusan yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaah Dani iyo madaxweynaha maamulka Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe khilaafkan oo shalay gaaray heer aan la filayn ayaa salka ku haya falcelin uu ka muujiyay madaxweyne Dani go'aan dhowr ah oo madaxweyne Ahmed Madobe uu ku adkaystay taas oo caaraqalad ku noqotay habsami u socodka shirka maalmihii la soo dhaafay saraakiilka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa warbaahinta wax xaqiijiyay kadib kulankii xalay ay si kulan qaadka telefoonka ay ugu wada hadleen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland kadib markii ay madasha shirka iman wayeen madaxweynayaasha Jubaland iyo Galmudug Ahmed Madobe ayaa diiday in dowladda Soomaaliya ama beesha caalamku ay goob joog ka noqdaan doorashada Jubaland waxana madaxweynaha Puntland uu dadaal ku bixiyay sidii uu ugu qancin lahaa madaxweynaha Jubaland inuu ka tanaasulo qodobkaasi maadaama go'aankii u dambeeyay ee doorashooyinkaasi ay leeyihiin dadka deegaanka isagoo tusaale u soo qaatay doorashadii ka dhacday Puntland ee isaga lagu soo doortay si kastaba ahaatee Ahmed Madobe ayaa dani ka diiday qodobadaasi uu soo jeediyay sidoo kale Ahmed Madobe ayaa dhowr mar waxa uu dalbaday in la helo damaanad qaad dhanka beesha caalamka ah oo goob joog ka noqda qodobada lagu heshiinayo taasi oo ay isku maan dhaafeen madaxweyne Dani oo aaminsan inuu isagu damaanad uu ka noqon karo wax walba oo shirkani uu ka soo baxo maadaama uu isagu gogoshan fidiyay inkastoo aan waxba lagu heshiin shirkii garoowe markana Galmudug madaxweynaha Galmudug Ahmed Duale Geelaxaaf ayaa waxa uu ka hadlay shirkii ku soo dhamaaday natiijo la'aan kaas oo ka socday magaalada Garoowe caasimada Puntland maamul goboleedka Galmudug ayaa war saxaafadeed ka soo saaray fishilkii ku yimid shirkii Garoowe oo xaalay lagu kala tagay kadib lix maalmood oo la soo dhaafay wuxuuna fashilka shirkan uu ku eedeeyay dowladda dhexe war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Xaaf ayaa lagu sheegay in Galmudug ay ka niijabsan tahay fashilka ku yimid shirkii u dhexeeyay dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka Soomaaliya kaas oo Garoowe ka socday 15kii Maaj 2019ka Galmudug ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya in iyadoo madasha wada tashiga shirka Garoowe madlan tahay ay qaaday tallaabooyin xagaldaacin ku ah shirka iyo waliba ajendayaashiisa ummadlanaa sida sharciga doorashooyinka batroolka iyo arrimaha dastuurka sida lagu yiri war saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug Ahmed Duale Geelaxaaf qoraalka Xaaf ayaa sidoo kale lagu yiri dowladda federaalka Soomaaliya waxay diiday inay ixtiraamto heshiiskii Jabuuti oo ay Galmudug iyo maamulka gobollada dhexe ay ku heshiiyeen kaas oo ay wax ka saciyeen dastuurkii lagu heshiinayay isla markaana ay tixgelin waayeen iyagoo wali farigelin ku haya Galmudug iyo Jubaland sidoo kale waxaa looga hadlay shirka Garoowe maqaamka Muqdisho iyadoo maamul goboleedada ay isla ogolaayeen in laga hadlo arrinta maqaamka Muqdisho laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ay horistaagtay dowlad goboleedka Galmudug waxay dadaalka saay ku bixiyeen in shirkii Garoowe uu guuleysto iyadoo ay mar waliba ay go'an tahay xeerinta danta shacabka Soomaaliyeed oo laga hormarinayo danaha gaarka ah ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug Ahmed Duale Geelaxaaf
برنامج دولتي باهين تي في يا داوود يا ولي لا سوتان سدن يو كوكون او ارديا ايا افريستاي امتحانك شهاديكا دوغسغا سره وحانا رئيس الوزراء كحيان كدلك وسر رسمي او دافور امتحاناتك شهاديكا رئيس الوزراء كحيان كدلك يا مانتا سر رسمي او دافور امتحاناتك شهاديكا دوغسغا سره كاسو كبلوده مقدشو يو دولت غوبلديدا دمان مدن مهدي محمد جوليد قدر رئيس الوزراء كحيانك دولت فدرالك سوماليا اياك هذا الدافور كامتحانك وحونا دير جليي ارديدا افري سنة يساقود هامبا امتحاناتك شهاديكا امتحاناتك شهاديكا هي وحا افري سي ارديكا ريسا سدن يكوكون يهشان بقول او اردي سيدا وشيغي وزير دولها وزارة دا وحبرشادة حكومة فدرالك سوماليا عبد الرحمن محمود محمد جابر amaanka goobaha imtixaanaadkaasi lagu qabanayo ee magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee gobolada dalka ayaa si weyn loo adkeeyay iyadoo loo xilsaaray ciidamada booliska si ay ula socdaan habsami u socodka imtixaanaadkan iyo shahaadiga wasiir dawladda wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaabir oo la hadlay warbaahinta dawladda ayaa faahfaahin ka bixiyay qaabka uu dhacay imtixaanadkaasi wuxuuna xusay in aan la ogolaan doonin arday mobile isticmaalaysa isagoona fariin u diray ardayda waalidiintooda iyo waliba laamaha amniga dawladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay maamulka imtixaanadka guud ee dalka muddo ku dhow 30 sano ka dibtan iyo burburkii iyadoona dadaal xoogan ay ugu jirto horumarinta adeegyada waxbarashada guud ee dalka dawladda waxbarashada gudoomiyaha ee gobolka Hawenka ee gobolka Banaadir ee taliyaha ciidanka mas'uuliyiinta kale iyo bahda saxaafadda dhamaantii waad salaamaya xubadaha mubaarak assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh runtii waxa sharaf weyn inoo ah farxad inoo ah maanta inaynu daah furno si rasmi ahna ay u bilaabmo imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare oo ay ka qayb galayaan dhamaan arday gaarisa 2300 oo iyo 500 oo Soomaali ah oo wax ku bartay dugsiyada sare fasalkoodii 12-aad ama form 4 maanta u galaaya imtixaan taas waxay ku tusaysaa tirada inta leeg inay imtixaan u fadhiistaan oo dugsiga sare ahi in maanta ay adkaanayso dowladnimadii nabadii si adkaanayso qoysaska Soomaaliyeed ku hamiyeeyaan inay caruurtooda waxbarashada u diraan wiilashooda iyo gabdhahooda lagu kalsoonaanayo dowladnimadii iyo nidaamkii lagu kalsoonaanayo waxbarashadii ee dalkeena ay si taab gashay imtixaanka dugsiga sare ee ma hawl yar waa dadaal 12 sanadood ku dhawaad ay waalidka macallimiinta iyo ardaydu soo sameeyeen guushiisi iyo tijaabadiisi ayaa maanta ka bilaabantay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhamaan oo si rasmi ah waxana qaaday insha Allah toddobaadka soo socdana ee macallimiinta wasaaradda waxbarashada iyo mas'uuliyiinta iyo kormeerayaasha kale hay'adaha amniga ee gobolka Banaadir iyo maamulada kaleba ay ka wada shaqeynayaan waxaan ugu hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dadaalka weyn ee ay sameysay in maanta imtixaankii awl hore cid kale soo diyaarin jirtay ay wasaaradda mas'uuliyiinteedii kormeerayaashii wasaaradda aqoonyahankii ay xulaan ee lagu kalsoon yahay ay diyaariyaan imtixaan xiran oo hadda aynu warqadii ugu horeysay furnay oo aan hore loo arag buugii jawaabta iyo imtixaankiiba uu lingaxan yahay oo loo qaybiyay ardaydu iyagoo wada arkaya lagu hor furay dhammaan dugsiyada kalena sidaas ah waxay tusaysaa in ay dowladnimadii taaba gashay in qarankari dib lugahiisa isugu taagayo in nabadii horumar ay sameynayso intaasoo caruuray 2300 waalidiintoodii inay ku hirtaan dalkooda gudihiisa inay wax ku baraan oo waxbarashadii ay ku qaataan imtixaanadoodii dalkoodii ugu fariistaan dalkoodana aaminaan dadkooda aaminaan macallimiintooda iyo waalidiintooda aaminaan dowladooda aaminaan waa wax weyn guul baan dhamaan bisha barakeysan ee Ramadaan inoo rajeynaya ardayda imtixaanka u fadhiisatayna waxaynu dhammaanteed u rajeynaynaa guul waxaan leeyahay hambalyo imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare fasalka 12-aad ama form 4 waxa uu inoogu furan yahay si rasmi ah hambalyo hambalyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh barnaamij duraadkii waad kala socoteen baahin TV oo idinkaga imaanayay studio-is Muqdisho Daawud Yaal waa naginta inta aanu barnaamijkan mid la mid ah u kulmi doono waxaan idinkaga tagaynaa Ramadaanul Kariim